هاي بسم الله وكفى عر وكا واتكيسان عر عر ها لايف كي هدو يغغو اي اتكيسي عر هو اتكيسان ها مدافع ذا كم حيسا افكين سيدا لتك ديورده اوكرا اسكات وقدري وما اتكيسان كران وضنا مالي ها واكوان وضع عباداي هاد فيروسي صوفرين ضدكي أنا ورك أوضا وكان أوقعي ما كري كران وضنه شبحيري وضنها شبحيري وضنه با شبحنا هاي مركينا عن كامبا ها نو ما أتكيسان كران ها كر كر ككبا حايا وحاكد ريمي كدا وكان ماركي سفيقي أولي هاي قعنبا سارينا ما أتكيسان كران ورياد كيستا محمد عبد الله فرماجة دوديسي هبين إيه مالين لايف باكو جرتين فرماجة سان واي كنساس واي ورياد شان سنة إيه لصوات كيستا أذيك هذا السنة إيه بروينا جوكتان يا با إذن قاري بكرة بتهين بي ما بدنا ويديني هذا اللي بكرة تيني ما أت كيسان كران ما أت كيسان كران موريان إنا يهين ديمقراطي أن دونينين ما أشخاص كفامي كرتا مركا واريكو بي إيم ريسي كن صوفرا آنيغا ننق نقود مدايو واسون نق نقونا آنيغا هدان نولا هاي تورا واسون نقون تورا إيوان كان إنان كهدلو شان إلا باتان عشاد دي داني دين دادك واكرا دوني لكن واحد جوغا هي تورا واسون نقونا تورا واسون نقونا مبت دايلا هي بانيغا إلهي بو أحو إفو دي إنان دالين marka waariko wuxuu u tagay ardaydi Puntland waa magaalada Muqdisho isagoo raba inuu sasabo oo raba inuu sawir la soo galo tuuriyo ay ku soo bilaabeen tuuriyo say u soo tuuriyeenayeen iyagoo dhahay waliba maneel yahay ma dhintay maneel yahay ma dhintay إلهي بهدو كسب بحيي إذا عدو إسكان مرك شلي بين مية شيء جاية وعورك بالله بي أذينك السوشيال ميديا ما حدو قشان والله بين ما أنا كم سمعيناي شلي وارك ولا سوتوري رئيس الوزراء حمزة عبد البر أرضيدي ما شرتين كسوتوري أرضيدي ما شرتين كودم عينو لحتقو لحد يقشدين والله بالله تالله يا يا عقوه وحكضي وكسو عري ويسو توريين ناقا بحيدين ما يديهو مرحوم ويسو بريين ايس اللي مركي فيسبوك ويسكيني صوماليا محكمة دا وقوص الرئيسي صوماليا ايلا دا سوشيال ميديا واي محوركم باللابي اذنك سوشيال ميديا محاوكشان برا برشادة هذا قشيد محا قرطا كومنت النوعي قرطا محا كسم ايسا ورميري مسبعنا شيئا يا داد با افري لباتا ساعدود سوشيال ميديا كجرة ميري مسمدين محا دي محا قرطا سوماليو انا اسكواني نواي مركا سيدا اولي ياي مجرتينك أرددي مجرتينك وحيد دقيس كسر شبين مالنتي ما فكذي مالنتي ما فكذي مالنتي ما فكذي فرق جير ساسيدين سيؤسو توريين عين مالنتي أولي مرك النفل عاريو أمركو إذا عدي ماناي والله بالله بين مشيقا ويسان غبا شلي أولي وصو فكذي مجرتين أرددي مجرتينك سكسكتي ويسيقين نفتي سوء يابي هذا ما فهمي سا هذا ما تشارتينك يقو حيبال وقميرا وحكالي وحيدا هان مرحوم ميت أنك ميت نمي متلو ميت آقيرو معني آده ساسيدهن واي هورت واريكو حالي طولي شلي إن أماركي سا معني فرع جيري وكسو بحصدي
ayaan rabay inaan sheego waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar la yiraahdo Xaliima Jeelani gubsana hablaha iyagu gubsana hablaha iyagu dhaadha gabadha la leeyahay Xaliima Jeelani ayaa waxay jidka ka mari lacdahay oo luqiyada u soo gala niman sheeganaya inay taageerayaal u yihiin Mukhtar Roobow Cali Abu Mansuur oo hadda ah wasiirka diinta ee qaafta federaalka Soomaaliyeed waxay ku dhahan adiga jidka ka qaldan qof macnihi wariye oo kala tahay waad hadashaa Mukhtar Roobow taageer lafta garan taageerin Mukhtar aan rabnaa madaxweyne inaan uga dhigna digil iyo mirifle haddii kale wax badan ka qaldamaaya dhibaato badan baa ku soo gaareysa waxaasay macnihi maalin walba ay la daba taageeyeen intay luqiyada u galaan qoraalada mararka qaar ay ka sameeyaan marka waxaan rabaa inaan soo qaato qoraal kii ugu dambeeyay mid Mukhtar Roobow taageero oo macnihi qabiil ahaan u taageera ma ogtahay mabda inaad wax ku taageertaan rabaa waxaa ugu qoran halgamaaga isxilqaamay ee KGD waa nin Kenya jooga aniga aqoontaydi wuxuu soo qoray naagtan magaceeda horta naag waa qalad ba gabar sharaf leh in naag loogu yeero qalad waa naagtan magaceeda naag waa Yasmo naagtan magaceeda waa Xaliima Jeelani u yiri waxay ka mid tahay qaaqlayaasha baraha bulshada runtii hadday uu qoray hadday uu rabay inuu qoro xa ayuu qoray xa ma qorin hadday is ogaan lahayd fahan la'aanta iyo jahliga siyaasadda ka haysata intaasoo waqtiga ma geliyeen balse isma oga waxa waalay mid isku magacaabay macalinka lugeeya dhadhaab ayay toobin ku haysaa macalinka lugeeya waa afmaal waa shaqaystaa ciddii wax saasuu soo qoraya aniga marka su'aalaan rabaa inaan weydiiyo dadka sheeganaya taageerayaasha Mukhtar Roobow Cali Abu Mansuur dadka sheeganaya hal mid inaan weydiiyaan rabaa gabadhaan aniga tayidi maan aniga tayidi jawaab male aniga warkaygu cad yahay gabadhaan horta waa gabar Soomaaliyeed oo samafale ah dadkana gargaarta cuuriyaanka dadka burada ku taala qasha ma arkayse macnihi dawo u raadisa biyo u dhaamisa dadka markuu haraad jiro marka roob uu daana bacyo u raadisa gargaarta oo Ingiriiska degan hay'ad le waay macnihi qof maantay yacni qof gacan u horsanaya ma ahan qof cayr qaata ma ahan qof macnihi qoyskiisa isku filnaaday caruurtiisa korsaday korsanaya macnihi ninkeeda baari u ah raalliya u ah ka idin dalbata macnihi naagahan Facebookyada la isaga soo fasaxay ma ahan ogaalkaygii ninkeeda uga raalli ah raalliya waay oo macnihi raalli iyo nus fasax ayuu ku hadlaysaa shacabkeeda u hadashaa waxaan rabaa marka inaan sheego ninka hadda dhahaya siyaasad waxba kama oga Xaliima Jeelani oo shalay Mukhtar Roobow markii ay taageeraysay afar sano oo kaamil ay u qaylinaysay waqti iyo qarash ay ku dhiibaysay markaasi macnihi maxaad u dhiiweyday siyaasad wax kama ogid jahli baa tahay maxaa u dhiiweyday shalay waxaa lahayd baraabar baa tahay gabar geesiyada tahay siyaasadda la socotaa tahay wax baad og tahay ku soco shalay isla adigii aad dhahay marka adigu ma gabaldayaa tahay marka ugu horeysa adigu ma gabaldayaa tahay waxba yahay macnihii qofka waxaan soo qoray baan ula jeedaa waxba yahow adigu ma gabaldayaa tahay Xaliima shalay jaahil ma ahayn markii Mukhtar Roobow ay taageersanayd oo ay ku taageersanayd qadiyadda digil iyo mirifle ee Mailand wax kale kuma taageersanayn koonfur galbeed
oo kulman anaga leh bay ku taageersanayd marka xaliima jeelani gabadhan sharaf tale ilaahay ciseeyay oo ma arkayse macnihii gabdhaha Soomaaliyeed ugu sharafta badan kamidka ah oo waliba gargaarta dadka oo macnihii balanqaadkeeda masaakiinta say tahay ugu fulisa waxaan rabaa inaan weydiyo shalay xaliimo siyaasad wax kama ogey siyaasad wax bay ka ogey laakiin maanta jahli waay hadii mujrimki garka weyna roobow oo ma arkayse wadadii ka leexday anaga qof wadada ka leexday mujrim uu nooyahay wuxuu yahay male agteena qofka qadiyada digil iyo mirifla ka leexday wuxuu yahay agteena kale male ninka wariye ka dhigtay nin habar gidir ah wariyisa gaarka ah ninka hadda wariyisa gaarka ah 12 milyan oo xasan sheekh loog yahay dhacay wariyaha gaarka habar gidir ka dhigtay digil iyo miriflihii uu halgamay aadan malaba soo eriyay maxamed ibraahim bilaal oo intuu xirnaa macni wax walba u raadin jiray soo eriyay ruun cali guduudow oo u dakanowday daraadeed soo eriyay xaliima jeelani oo waxay u qabatay loog yahay inkiray oo dhamaan halgamayaashii digil iyo mirifle wixii maarkayse dal iyo dibad joogay macni inkiray markuu banaanka soo baxay yiri anigu macnihii hawiyaan ahay muddulloodaan ahay bal qiyaas nin dhan oo qowmiyad dhan jirta oo maayga ku hadasha hogaamiye u ahaa oo macnihii ay daba taagnaayeen ay sugaayeen markuu sidaas u soo baxayba hadal uu ka bilaabay anigu digil iyo mirifle maba ahayba hawiyaan ahay naag baa hadda ka hor hadal ikhyaareed maan iga raalli ahaada cunugeedaa hadal laga waayey ilaahu hadalkay ilaahu cunugeyga iga hadli ilaahu cunugeyga iga hadli ilaahay maalin kasta ilaahay tuugtaa sida hadda maaragtay naago xasan sheekh maxamuud saddexda habeenimaan ilaahay u tuugu jirnay salaatuleyl dhahay salaatuleyl baan ilaahay u tuugu jirnay xasan inuu soo baxo ma soo baxay farmaajo inuu baxo xasan macnihii uu kursiga ku guuleysto xasan ma soo baxay iyagu ku bilaabay haddana waxay leeyihiin 100 tekniknu ku soo weeraray marka islaam baa hadda kahor waxaa la yidhi ilaahay cunugeyga iga hadli ilaahay cunugeyga iga hadli ilaahay cunugii uu ka hadliyey hal mara wuxuu yidhi hooyoy aan ku waso shib ilaahay sidii isku celiyay tiri shib ilaahu naga aamusi sidii ku roonaa cunugeygii sidii ku roonaa bay tiri ha cunugeygii cunugey ilaahu ii shibay tiri ilaahu shib kasi shib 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 marka ninkii 4 sano oo kaamil ah aan daba taagnayn oo qadiyada aan ku tabaynay oo macnii ilaahu hal mar nooga hadashay haduu bannaanka yimaaday ilaahay rabbiyow koofur kulmada uu dhii doonaa saan u lahayn aan u farxaynay yaa oo macnii xaflada aan u dhiganaynay hal mara wuxuu yiri aniga muddulloodaan ahay laa ilaaha illa allah muhammad fa fatahna abwaabi samaa'i kulli qalbigaan qarxay waa maroora dilacnayba aniga abgaranahay muddulloodaan ahay maalik alquduus salaamin qawla min rabbi raxiim kaaga sii daran ninka ma arkayse markii halganka lagu jiray diintuuba ku toosnaaba isbaareystayaashii aa xaaraanta ku daartay isla markii wuxuu bilaabay inuu garkii caddaa madoobaysasho uu marsado ana culimmadan waxaan ka dhagaystay islaantayda xataa waa u sheegay islaantayda waxaan dhahay daawo madoobaysa ma marsatid maya diinta ma ogolay dhahday diintay ku fiican tahay xaaskaygii ma ogolay dhahday ma ogola seewey aniga waxaan dhahay ma arkaysay aniga dad kale tintayda ma cadaanine inkastoo waayeelana inaan iska marsadaan rabay xaaraan waayey dhahday ha xaaraan waay aadanow jannada riixadeed xataa ma urinaysa shiiqii dhammaa garkii uu cad yahay timihii way cad yihiin madoobaysasho gabar 18 sano jir ah daraadeed uu madoobaysasho u marsaday waana hadda macnihii ma haddaan tintayda cadda cillaan la iibanayay ninka macnihii diinta horta markuu ku toosan yahay ayaa la raaci karaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisuu ka been sheegay reebow mujrim weeye ha isagaana ugu liita inta garka weyn kuwa noogu liita uu ku jiraa sababtay tahay kuwaan garka waaweyn hawiyaha iyo daaroodka kuwoodii garka weyn go'aanayba leeyihiin meeshooda iyagaa maamusha
لكن فيريا وسارد والله لما مولا وريس حتى أمر قدر على قد جي ما أوجيني حسن دايرة فشلي ويجري عنو جيجي وأفغانستان عنو درس ده مرهب وعنو جيجي هاي أحمد مذاب أنتو سوي استعجوا يري أمير كيسانها إلا أن أسكر حمو أهل لوركن أنا يروح عن لا أنا إن كان أحمد مذاب لورك قاضي دونا